annagu markaa xildhibaanadii gobolka ka soo baxay ah oo aad iyo aad uga murugaysan oo aad iyo aad uga xun waxaa halkaa ka dhacay dadka ehelka ah, walaalaha ah, isku deegaanka, isku dhiigga, isku dhaqanka ah. dhimatay ilaahay hawo naxariisto. Inta nool ee taaganna waxaanu baaq nabadeed aan halkan uga diraynaa in ay dagaalka joojiyaan. waxaanu leenahay tolocolka joojiya, nabadgelyada runtii ku soo dabaala, wanaagga iyo nabadgelyada iyo sidaad markii hore u wada nooleedeen u wada noolaada. wixii dhibaato ah ee dhacay iyo in dib looga wada hadlo, miiska la wada fadhiisto, geedka laysugu tago sidii caadada inoo ahaan jirtay, laga wada hadlo wixii dhibaato ee dhacay iyo wixii runtii taaganba ayaanu runtii ku baaqaynaa. waxaanu leenahay in qoriga la dhigo weeye, in dhibaatada iyo ciidamada ciidamo beeleedka hubaysan in la joojiyo weeye. dowladnima dalkan dee runtii ka jirta, idinkaa u dowlad ah, idinkaa runtii maamula, idinkaa dowladdan dhistay. waxaan leenahay nabadgelyada dib ugu soo noqda, baaqaas runtii waanu diraynaa. inaanay dhicin ayay runtii daahan. waxaan leenahay dadkii waayeela ee waxgarad ah, ee nabadda jecel, ee deegaannimada jecel, ee dalka jecel, oo hawshaaatada taaganrtii dhacday ay ka hadgalaan halka ay taagantahay maanta ay ku qabanayaan, halka ay taagantahay maanta ay ku dhexgalaan, inaan wax dambe dhicin dagaalka eelafooyin ka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ee isdhalay ee isku deegaanka ee dhiig iyo wax walba wadaaga, haddana dagaalkaas aan wax alla wuxu macnaha ku salaysan yahay aana jirin. waxaanu ka xunnahay dagaalkaas sidii inuu intaa ku sii fido runtii, inkastaanu habalyeynayno ciidankii iyo odayaashii iyo dadkii dhexgalay. haddana waxaan leenahay waxaas dagaal xal maaha, dagaal wiil laguma helo, wiil baa lagu waayaa. waxaan leenahay tolo dagaalka hala joojiyo. runtii caqligu inuu taliyaa muhiima, maxaa dadku ku dhimanayaan, maxaa la ysku laynayaa, maxaa la ysku hayaa, waxsaloo oran karo waaasii fiirsano gobolka arrimaha aan usii dhow galay ma jiro. marka waxaan leenahay qoriga ha la dhigo oo qalinka ha la qaato oo miis korkii iyo qalin caaradii ha lagu wada hadlo, ayaan qori dambe la qaadanin. qorigu allaale wuxuu soo kordhinayo male, dagaal wuxuu yahay waa gobolku uu ogyahay intii dagaallo iyo waxyaalay dhibaatooyinkii soo maray ee laga soo gudbay. maanta waxaynu u hanweyneen in gobolku uu isku tashado oo wixii uu waxqabad u jeeso sida waddadii oo kale, laakiin maanta ma filayn in dagaal gudahoodii uu ka dhaco gobolka. aad baan uga xunnahay, waan ka tiiraanyaysanahay, waxaan rajaynaynaa dagaalkaas in gebi ahaanba la joojiyo. dadka intii dhexgashay waanu hambalyeynaynaa, ciidanka qaranka waan hambalyeynaynaa oo isna goob jooga. aad baan u hambalyeynaynaa ciidanka.
ciidanka qaranka runtii arintan waxa weeye wax de waa wiil yaabtigi yaadeerkii iyo walaalkii wax la sii qaad qaado maaha waxaan leenahay dagaalka halkaa lagu joojiyo telefoon ka dhacay maaha arin macquula arin la sababayn karo maaha arin wax macna leh oo la hayo oo la garan karayo oo kulliba annagu deegaankaasaanu ka nimiye aanu maanta oran karno dagaal bay sababi kartaa oo meesha taallaa ma jirto waxaan leenahay rag baa dhintay rag badan baa dhintay rag badan baa dhaawaca waa naxdin waa geeri waa maxaan ku dhahdaa waa colaad wax alla wax ay soo kordhin kartaa ama ay xallin kartaa ama quri caaradii lagu xallin karaa ma jirto dadka xabadda isla hor fadhiya waxaan leeyahay qurigadhiga rasaasta ka saara hala wada hadlo xukuumadda waxaan leeyahay arrintani maaha markii ugu horreysay meesha wax ka dhacaan waa markii saddexaad afraad ilaa intaan garanayo waajibka xukuumaddu maaha marka amniga iyo nabadgelyada waxa weyn inta aan waxba dhicin ama keeni kara ama sababi kara in waxyaabahaas kala dhacaan inay ka hortagto waa ayaan daro waa naxdin waa foolxumo ceeb bay ku tahay somalilaand oo ku faantan nabad in waxyaaba noocaasi ay nabaddii khalqi geliyaan iminka waxaynu arkaynaa galbeedka waxyaaba kalaa ka horeeya looma baahna wixii khilaaf keenaya geeri keenaya colaad keenaya looma baahnaa waxaan leenahay dalka nabadiisii wax kale dad kale ma haystaane nabad bay haystaane nabadiisii ha lagu soo celiyo oo ka dhex dhacay dadka aan garanayo sida ay isku yihiin ee walaalaha ah ee midna wiil dhalay midna gabadhi dhashay laba walaalahay kala dhaleen laba walaalaa ayaa kala dhalay kuwa kala dhimanaya mid badux ku dhimanayo laba ilmo adeer ayaa kala dhalay laba ilmo aftiya ayaa kala dhalay aad iyo aad baan uga xumahay boqolkiiba boqol waan uga xumahay haddaan unahay xildhibaanadii gobolka waxaase aad iyo aad ula yaaban sida reyti sheegay ama xildhibaanada hore sheegeen way soo noqnoqotay arrintani in badan bay soo noqnoqotay arrintani waxaan u malaynayaa ilaa afar jeer meelaha inay iminka marayso waxay ahayd in xukuumaddu halka gaadhay kale ee maxay ahaytoy madax dhaqameedka oo waxaas xal laga gaaro oo waxaasi aanay soo noqnoqon oo la qodax tiro ayay ahayd may dhicin waa lagu dhintay ilaahay baanu u weydiinaynaa intii dhimatay inay ilaahay u naxariisto ama ciidanka qaranka ha ahaado ama dadkii iska soo horjeeday ha ahaado dad badan baa ku dhaawacmay iyagana ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in ilaahay u beogadhayo guurtida waxaan usoo jeedinayaa sababay halka u farfadhiyaaniin ima muuqato aniga waa inay baxdaa guurtidu golaa guurtidu waa inay baxdaa waa inay goobta tagtaa weliba waa inay xal ka keentaa culimada oo kale waxaan usoo jeedinayaa iyadana sidaasi leeg waxaan soo qaadanayaa maxay tahay hadduu joogo aanu xashkii qaban sheekh dirir sheekh aadan siiro sheekh mustafe iyo culimada kale ee reer soomaalilan wadacaanka aynu garanayno waxaan leeyahay waa inaad baxdaan oo tagtaan goobtaa waxaan kaloo aan usoo jeedinayaa baaq dadka waxa weeye qof walba qafri baa ka dambeeya qof walba xisaab baa ka dambeysa ilaahayna dhiigga xaaraan buu ka dhigay qofka bini aadamka dhiiggiisu waa ka xaaraan qofka kale dadka kale ee colaadaas aanay ku fidin waxaan usoo jeedinayaa colaadaas inaanay ku fidin ee iska joojiyaan waxaan soo jeedinayaa in qofkii rabaa inuu arrinkii geysto uu ka geysto mid nabadeed kii dhaqaalo bixinayaana dhaqaalihiisa uu ku bixiyo waxaan aakhiro lagu ciqaabeyn